هذا حالي رئيس الوزراء انجينير محمد حسين روبلي وتي معلمهان وكهدلي شقاقوين كي كتشري المجال ده المقدسو يا بركعي يا غحي كدعي اسكهرمات كي عدم هذا الدولد يو كوحاها كلو كسو هرتشي دي أرنتاس وحوي قوان كي لغا روحو أها إن دمان عدم هذا أي كل أبتان قوبيه دي أي كل أبتان دل كان أي u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si nabad ah ayadoo loogsoon yahay dhibaatooyii halkan ka dhacday iyo qalalaasihii meeshaan 3-2 maalmood ka dhacay dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahay ama danyarta Soomaaliyeed shacabiga Soomaali gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga barakici iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawaci ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa arrintaas markaa waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan ku laabtaan xeryahoodii ka laabtaan goobihii la isku maartay isku dhuco ka yimid ay ku ekaadaan xariyahooda inay ku ekaadaan bay ahayd awaamirta ciidamada la siiyay waxaan adkaynayaa arintaas anigoo xiganaya waxaan adkaynayaa arintaas iyada ahi in shacabiga Soomaaliyeed loo turo inaan mar kale la gelin dhaax iyo barakac inaan la gelin iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda ka dibihi ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii xasiloonidii iyo baaqyadii ay madaxda dhan soo jeediyeen arrintaasi xalay runtii ay soo jeediyeen madaxdaasi ra'iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne waxa taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda taageeray mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wuu taageeray marka ma aragno sabab cid kale ay hadda ciidan loo abaabulana uma jeedno waxaan arkaynaa marka inaan weli madaxdii mar haddii intaasoo dhan ay isku waafaqeen waxaan ka digaynaa arrintaas iyada in laga digtoonaado ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacabiga Soomaaliyeed iyo dadka muxuu ahaa aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaalada Muqdisho ku dhaqan. Qodobka kaloo aan ka hadlay waxay tahay isla arrimaha asbuucan waxaad ogsoonaydeen go'aankii shalay madaxda soo saareen kadib maantay waxa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay waxaan ka iyadana arintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi karo inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeedadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya
madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Baraandir go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay laguna laabto doorashadii hore maaragtay ee hakadka ku yimid in lagu laabto hadday tahay wax carqaladaynaya waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin haddii arrintaas ay timaadana hadda konsagosiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishe ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay dadna u dhaawacan yahay dadna u barakaceen dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii hadda arrintaas marka inaysan ku celin walaalahay ee guddoonka iyo golaha shacabka iyo shacabkuba golaha shacabkuba inaysan arrintaa ku celin yacni haddii lagu celiyo oo arrintaasi wax waxyeelaynaya go'aamadii madaxda dalku wada qaadata oo dhan hadday timaado haddii waxa weeye mas-uuliyaddeeda ciddii waxaas ka shaqaysay baa qaadanaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna maaragtay ayagay jawaabtooda ayagaa siin doona haddii aad iyo aada u mahadsan tihiin saddexdaa qodob ay ahayd maaragtay kala duwan inaad idhaahdo afar wanaagsan waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hal su'aal maxaa soo kordhiyay shirkan jaraa'idana soo dedejiya dareenka golaha shacabka ka qabtiin xilli dalku isbedel dhacay go-aanna soo baxeen madaxweynuhu soo dhaweeydo maxaa tuhmaysaan siyaasiyiintiinnaa mar haddii nalaka qaniinay go-aankii hore shacbiga soomaali laga qaniinay qaniinya uga timid oo dhibaatada hadda aada ogeydeen ay ka dhalatay go-aankii hore hadda walaalaheen waa u nasteexaynaynaa inaysan mar kale ku laaban jidkaasi waa jid xoran weyd wadda tii ay noqotay waxaa weeyaan su-aasha kuweydiina waxay tahay maadaama aad lagugu tiriya laguna xagliya dhinaca Rooble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warar soo baxayana ay leeyihiin sabtiga Baqdin waxaa jirta in Prime Minister Rooble u dhiisa in miiska lasoo saaro arrimahaas ayaa la leeyahay gurgurka qaybay ka tahay marka taasoo qayb ka tahay waxyaabaha ka waa mahadsan tahay anigu injineer Rooble weydiiyey arrintaas anigu ma aha ra-iisul wasaarihii ma aha anigu waa mahadsan tahay Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.